madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigi uu hoggaaminayay ee dhowaanahanba safarka ku joogay dalka Sacuudiga ayaa waxa ay kulan kala qayb galeen ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Sacuudi Arabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Munaasabaddaasi oo ka qabsoontay mid ka mid a hudheelada ugu waaweyn ee magaalada Jidda ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddida qabanqaabada ee xafladdaasi iyo weliba marti sharaf kala duwan oo ka tirsan jaaliyadda reer Soomaaliland ee magaalada Jidda ku dhaqan. Ilaahay ayaa mahadle halkan inoogu keenay caawa madaxweynaheennii qaaliga ahaa iyo wasaaradiisii oo xajkii ruknigii shanaad ee Islaamka soo gutay. Allaahuma ij'alhu hajjan mabruuran wa saacyan mashkuuran وعملا متقبلا تقبل الله منا ومنهم صالح الأعمال. من دفعت بالصومال إلى جامعة الدول العربية هم الشمال الذين هم جمهورية أرض الصومال، هم أصولهم قبائل عربية ترجع إلى الجزيرة وإلى اليمن، هم العرب امتدادهم. ولذلك نحن نقول أن هذه البلاد بهذه الخطوة هي خطوة ميمونة، ونرجو من الله عز وجل أن تستمر لما فيه صالح البلدين. وجمهورية أرض الصومال جمهورية فتية بحاجة إلى الاعتراف الرسمي حتى تكون دولة ذات سيادة، وهي ذات سيادة الآن، وتنضم إلى مجموعة الدول التي تحمي البحر الأحمر الذي هو مهم في اقتصاد البلد، في بلد المملكة العربية السعودية. dhanka kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a golaha wasiirada ee Soomaaliland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka howlaha guud iyo guuliyeynta ee Soomaaliland Maxamed Ducaale Qambi, iyo la taliyaha dhanka siyaasadda ee madaxweynaha mudane Cali Maxamed Waran Cadde, halkaasina waxa ay kelmado kooban ka yidhaahdeen soo dhoweynta ay u sameeyeen jaaliyadda reer Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda. aan lahayd waxa fidnada la yidhaahdaa waxaan weeyaan dadka qurbaha joogaana had iyo goor way kala yarada duwan yihiin. Waxaa wanaagsan in loo midoobo oo xaqiiqda loo midoobo, wixii dan ah in loo midoobo oo dalka sidii loo hagaajin lahaa looga qayb qaadan lahaa loo midoobo. Waxaan odhan lahaa oo ku talinayaa oo idinkula talinayaa idinku inaad mid ahaataan oo wixii danta ah ee rasmiga ah inaad u midowdaan oo aad mid u ahaataan oo dalka iyo dadka ku taageertaan, ciddii leexsanna aad ka waanisaan oo wanaag. Jaaliyaddan reer Sacuudi Arabiya Malik Cabdulcasiis xilliyadii dalkan hawshiisa la waday, dadkii ugu badnaaye ka soo halgamay baynu innagu ka mid nahay reer Soomaaliland. Aabbayaasheen iyo awoowayaasheen iyo adeefadeen dad iyagoo mutacallimiin halka yimid maaha, oo haddana halkaasay gaareen. Dee maantaynu wada jaamici nahay oo wada mutacallin nahay oo tiradeennu 20 ku gaadhayso, soo maaha inaynu meeshan ka muuqanno. dhanka kale waxaa isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, halkaasina waxa uu uga warramay jaaliyadda xaaladda guud ee Soomaaliland haatan ku sugan tahay, isagoo hadallo daldaaran u badan halkaasi ka jeediyey. Madaxweynaha hadalladiisina waxaa ka mid ahaa: iyo guri walba waxa ka jooga warkooda haysaan, waxaan isla wada ogol lahay inay Soomaaliland nabad tahay, deggan tahay, dad iyo shicibo shaqaynayaan oo dalkooda horumaris ka shaqaynayaan. Meel walow dad joogaan khilaaf waa jiraa, gurigaagu jiraa, wiil iyo aabbiyo wiilkiisu jiraa, tuulada dhexeedu jiraa. In khilaafka la yareeyo oo dadka la mideeyaan waa waxa dowladda loo samaysto. Dowladda xilkeeduna waxa weeye inay dadka isku wado oy u fikirto horumarkiisana ka shaqayso, iyagana kala ilaaliso, cadiguna ka ilaaliso. dowlad hawsheedu waa taa. Marka oran mayna muxuu khilaaf dhacaya? Biraad baynu ahay, qaran jireynu ahay, waanu kala ra'yi duwanahay. Marka marba dood iyo hadal uu imanayaa, taana la oran mayo dhibaatooyin baa jirto laga arki guxo. Soomaaliland waxay ka mid tahay caalamka dalalka ugu nabdoon ee ummaddiisu ugu mideyn badan tahay ee halgan ku wada jirto.